xoog Maraykanka oo liiska argagixisada ku daraya ilaa iyo 90 qof oo Soomaali ah, siyaasiyiin, ganacsato iyo wadaaddo ayaa ku jira. Shakhsiyaadka liiskan lagu darayo ayaa la sheegayaa in 3 ka mid ah ay yihiin haween oo midi ay joogto qurbaha, iyadoo 76 ibnood kale ay yihiin rag qaarkood ay caan yihiin. Qaar ku cusub liiska iyo weliba indhaha bulshada iyo weliba 9 kale oo buraad badeed ah. Liiskan oo State Department-iga Maraykanka ay sii dayn doonto marka ay heedahooda amniga iyo aqalka cad ay fasaxaan ayaa dadka qaar ee ku jira waxaa ka mid ah 20 xildhibaan oo qaarkood xildhibaannimada ka hor eedo loo haysto, 7 xubnood oo ah madax iyo weliba dagaalamayaal Al-Shabaab ah, 10 siyaasiyiin hore oo qaarkood xilal sare ay soo qabteen qaarna ay hubaysan yihiin, 10 ganacsade oo qaarkood ku eedaysan inay dhaqaalo u kala gudbiyaan Al-Shabaab iyo weliba shakhsiyaad carbeed oo taageersan dhaqdhaqaaqaasi, 6 xubnood oo dagaal ooganimo ku eedaysan, 12 wadaad oo fikir ahaan u taageersan howlaha Al-Shabaab qaarna ay ku sugan yihiin deegaanada ay Al-Shabaab maamusho, 4 xubnood oo qurba joog ah, 9 xubnood oo ku eedaysan afduub dad iyo maraakiib, 10 xubnood oo horay ugu tirsanaa Al-Shabaab qaarkoodna ay xilal muhiim ah hayaan hadda. Dadkan ayaa waxay wajihi doonaan arrimahan soo socda: in hantidooda la xayiro, in safarada laga xayiro, in dowladda Soomaaliya lagu qasbo inay saxiixdo qaraarka ay ku dhisan tahay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada si dadkan qaarkood cadaalad caalami ah loo horgeeyo, in kuwooda xilalka haya xilka laga qaado si loo maxkamadeeyo. Aqalka cad ee Maraykanka ayaa maalin ka hor cusboonaysiiyey xaaladdii degdega ahayd ee Soomaaliya, taasoo waji cusub gelinaysa ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya. Si aad warbixinno badan oo muhiim ah aad ula socoto, fadlan subscribe saar bartan warbaahinta ee YouTube-ka uu ku leeyahay Baahin TV. Mahadsanid.